kulankaan oo ahaa mid saddex geesooda una dhexeeyey beelaha oodwadadegta ee sure sacad iyo reer xaaji saleemaan ayaa ka dhacay magaalada baceela ee koonfurta gobolka mudug kaasoo ujeeddadiisu ahaa qorshaha midaysan ee dagaalka kooxda kawaaridta al-shabaab looga ciribtirayo deegaanada galmudug kulankan oo ahaa mid ballaaran isla markaana ay axdi dagaal ku wada gelayeen saddexdaan beel ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire xildhibaano heer federaal heer dowlad goboleed سراكيش عيدا مدا وهو قامنا يتليا كحيقينك كعيداً كاللوكتا سياسيين علوم الدين وضياشا داقن كي يمرت الشرف كلا وقوه رين كان ودارين هاي وحاكها اللي قدومياشا بچالا بحضا يو قدومياها قدقة الدفاع يدي بحرين تاكوفرطة قبل كمدوك شيخ عبد المنان الشيخ محمد عثمان وحا شركة عنمان تي اسوه يميد مركا لغا سوطة بطالات دولة نمدا بيالاها سرية iyo reer xaji saleemaaniya sacad oo ay siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii madaxdoodii ay horkacayaan beelahaas iyo taliyahooda asna jaanibkii dawladda ka socda ciidankii xoogga dalka hoggaaminaya waxa la ysugu yimid maahan la dagaalan khawaarij khawaarijta hore y intaani oolo diriirsanayd muhiimmaddu waxay tahay maantay in si wada jira aan u dhaqaaqno sidai an u wada dhaqaaqi lahayn

cdamada darawiista ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada aqu dirarka ee deganada ooga waxaan dhamaan bogaadinaynaa in aan dalad iyo hacaba iskaashano waxaan runtii ku araxsana beo israaji ah oo isusaacadka dhuusamareeb iyo hobyo xardheero iyo gaalkaci ah oo bar muhiim ku taalo amniga galmudug oo dhammaan caasimadaha ku aadan laga ilaaliyo in maanta intaan xildhibaanaha soo buuatay waxaanu bogaadiaa hika meaa maanta loo fadhiyo ay u fadhiyaan saddexda beelood oo deriska ah meeshan ka deriska reex xajmu saleebaan iyo sacad iyo sure iyo madaxda dawladda oo runtii iyaguna raba inay markhaati ka noqdaan waxaaanu ku ballanno taliya ku-xigeenka ciidanka lugta jenaraal cabdulaahi xuseen ciro wasiiro xildhibaanno ka tirsan galmudug iyo dowladda federaalka culimmo uddiin dhaqanka beelahan ayaa si wada jira u sheegay in loo wada istaago dagaalka kooxda kawijababin cadowgaas khawaarijta layska dhiciyo waxaan dhammaantay u taagannahay sidaan iskaga kaashan lahayn waxaanidin heegaaaa oonidinxusuusinahayaa waa idinhor fadhiyaana idinma lihiin saddexdaa beeloodoo la sheegay aad baad u nasiib badantihiin sababtoo ah masuuliyiintiinnii ayaa idindhex fadhisa labada golaba madaxweynuhu hogaaminaya waxaan diyaar unahay inaanu dagaalkaas qayb lixaadla ka qaadano dalkaan iyo deegaankaana waa dad caqiidale diin ahaanna muddo isaga celinaaya waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idma inta dhiban inaan dhammaystiri doono haddaan reer galmudugnahay gobollada dhexana waa lagala dirra hadda ka hor taarikh bay reer galmudug leeyihiin waxaan u malaynaya wax dambe oo noo harsan oo aan ahayn inaan dhaqaaqna lama arko saddexda beeloodoo maanta halkaan qadada loogu sameeyey isugu yimidna سابت سوی مادن وحی تای در دارن کی ادم بیه ایو شکل استی لکه لقاضلا. انکه کلا لطیعه سیاست دی حیر ک برلمان ک ملحوینه جمهوری فدرال حسن جاشان وزير ک کلومای سگ دقله احمد حسن یو وزیر ک حیگن عبد الرحمن يوسف العدالة عدالة أيات المامة إنك قلنا شهد دولة فدرالية شعبك الصومالية الدجال كلو جلتشة أرجع الشباب maanta inay fursad weyn oo aad iyo aad u weyn qaranka soomaaliyeed u weyn dadka muslimka u weyn jecel islaamka iyo diinta islaamka iyo cadowgeedana necab inay tahay in dadka halkan jooga ay maantay u tashanayaan oo ay isugu yimaadeen ballantaa maanta la ballamay oo hore loo ballamay oo madaxwaynihii qaranka lagula ballamay oo madaxweyne axmed cabdikaari lagula ballamay oo in la garab istaaga ah oo in dalkan laga xoreeya nimanka khawaarijta waxaan isleeyahay balan ilah lala galana wayta kulankan maanta waxaa isku yimid saddex beelood sidai hore loo sheegay oo deris ah oo raba inay u midoobaan dhammaystirka ama ciribtirka khawaarijta saddexaas beelood oo ka wada howlgeli doona jiidaan mudug oo hadda meesha noogu dhow ah deganka bacala